wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland iyo wufdi uu hoggaaminayo isla markaana uu qayb ka ahaa wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa gaaray deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Ujeedka socdaalka wufdiga uu wasiirku hoggaaminayo ayaa daarnayd qaybinta raashin 800 oo qoys, kaasi oo ay fulintiisa lahayd hay'adda ARC. Deeqaasi raashinka ah ayaa si rasmi ah loo gaarsiiyay dadweynaha deegaanada Balli Gubadle, Gumar, Gumburaha, Saylaha iyo sidoo kale Balli Cabane, kuwaasi oo abaartii darnayd ee Soomaaliland ku habsatay ku cayroobay. Ugu horreyn waxaa wafdida si mug iyo miisaan leh loogu qaabilay magaalada Gumar ee gobolka Hawd. Odayaasha iyo waxgaradka iyo guddoomiyaha magaalada Balli Gubadle ee gobolka Hawd ayaa muujiyey taageerada ballaaran ee xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ay ugu hayaan deegaankan. Ummad badan baa degan, ummadana waa aragtaan shucuurtooda, gumari de keliya bay leedahay. Dan unbaan isu wada saacnaa. Haddaan magaalada tagno waa see gumareed unbaana la yidhaahda. Gumari dowladda ma taageersannay? Dowladda kulmiye ma taageersannahay? Idin kale waxaan idinka baahnay wasiir iyo barasaab in meel kastaba aa ku qiimaysaan sida looga soo macnihii laydinka soo dhaweeyey, sida dowladda looga taageersan yahay. Ruhil Muusa uu sharaxan shicibkana wuu kasbaday, shicibkana wuu kasbaday, ninkaan kiilba haysan iyo kuryaaruhu wuu iska tegiy. Wasiirkii biyaha oo inala jooga, wasiirkii qorsheynta oo inala jooga, wasiirkii gobolka oo inala jooga, saaka markay wafdigu ka soo kacitay ma argaysaa? Meel kale isbay taagin, halkaasay ugu soo horreeyey. Aad baan ugu mahadcelinaynaa, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa magaalada Gumaro soo dhaweyntan fiican ee waftigay u sameeyeen iyo sideen ay isugu duuban yihiin ee dowladda ay xisbiga u taageersan yihiin. Aad baan idinka mahadcelinaynaa. Wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa geestiisa u mahadnaqay dadweynaha deegaanka Gumar ee sida ballaaran u soo dhaweeyey. Waxaan farxad ii ah taageerada muuxdaadna siiseen ee xisbiga iyo sida aad noo taageersan tihiin oo codka noo siinaysaanna waditaan idinka mahadcelinaya. Ugu dambeyn, wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire ayaa iftiimiyey mashaariicda ay xukuumaddu ka wado deegaankan iyo raashinkan ay u sidaan. Reer Gumareed, sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseen iyo sida nooga hor timaadeen iyo yididiilada noo muujiseen waa idinka mahadnaqaynaa. Kow, maanta waxaan wadnaa ceelkii Riiga. Riigaas waxaa loo baahan yahay meesha biyihiisii laga helay la calaamadiyey inaa bannaysaan eeryada loo baahan yahay. Waxaan idinku bishaaraynaa waxaan si idinkoo faramaran meeshii aad tegina 150 qoys oo raashinana imika waa idiin taagayaan gaarigiisi, waa idiin joogaa 150kaana sida u kala duruuf adagtiin u qaybsada. Sidoo kale wufdiga wasiirku hoggaaminaya waxay cagta dhigeen deegaanka Gumburaha ee gobolka Hawd, halkaasi ay ku qaybiyeen raashinkii ay ugu talagaleen. Dadka barakacayaasha ah ayaa geestooda u mahadceliyey wasiirka qorsheynta iyo hay'adda ARC ee soo gaarsiiyey raashinkan mucaawinada ah. Wasiirka wasaaradda qorsheynta hay'adda ARC oo maanta ku qaybisay raashin Gumburaha, Banka, Balli Gubadle, Gumar, Balli Cabane, Sayla, intaa iyadoo ku qaybisan raashin, wasiirkaasina uu horkacayay. Waxaanu leenahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin dowladda. Wixii laydiin sheegaya gacanta ma haysaan, soo taageerayaan xisbiga kulmiyaaba tiidin. Wasiirka noo keenay ee noo gacan qabtay ee noo dhaqaaqayna ilaahay cimrigiisa ha raajo, cimrigiisa ilaahay ha raajo, isaga iyo wixii la socdaba. Wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin in dadka danyarta ah ay u dadaalaan. Raashinka ayaan idin soo gaarsiinay, sida u kala isu gaarsiiya raashinkan aanu maanta keenay gobolka Hawd waa Balli Gubadle, Gumburaha, Gumar, Balli Cabane iyo Sayla, intaasaanu ku qaybinay. Laakiin raashinka dambe ka badnaan doona dhammaan tuulayaasha gobolka oo dhan uu ka kooban yahay ayaanu gaarsiin doonaa. Tirada qoysaska aanu siinay waa 800 oo qoys, ka dambeynu soo wadnaana ilaa 2000 oo qoys buu noqon doonaa insha Allah. Ka dowlad ahaan diyaar baan u nahay in noloshiinii hore dib laydinku celiyo, ama laydin xooleeyo, ama beera laydin sameeyo, ama nolol kale ku noolaataan aanu idin samayno. Waa siyaasadda dowladda. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV.